maanta waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal 5 riyo ku bishaarayso in muraadkii aad lahayd uu soo dhawaaday wuxuu raba ha ahaado muraadkaasi guur lay ahaada shaqo lay ahaata safar lay ahaata iyo awlaad lay ahaata caafimaad lay ahaata muraad kasta oo dhan adiga aad sugaysay ilaahay aad weydiisanaysay ayaad riyadaas oo kale ilaahay kugu soo diraya riyada dhexdeeda waxay ku tahay bishaaro ayayna ku tahay rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسود وهذا شيخ ريمي channel waxaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan dal iyo dibad iyo da kasto aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kasto aad tihiin rag iyo dumar eebaweyne waxaan idin kaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh adduunyo meel san leh aakhiro janno leh inuu nasiiyo dhamaanteena آمين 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 اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام اللهم إنا نسألك الفوز بالقضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين أحبتي في الله ما أنت وحنا دين سو جيدنا يا ولاليال 5 ريو oo haddii aad aragto riyada dhexdeeda aad ku aragto ay ku tusayso ama ku bishaaraynayso in hadaf aad lahayd aad gaari doontid amaba muraad adiga aad lahayd aad heli doontid waliba sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku heli doontid intaas ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidnillaahi alkariim haddii aad ka heshaan waxaan soo gudbino aad nagu cusub tihiin subscribe noo saara gambaylkana furta like-tana sidii roobka inooga yeela kuwii hore iyo kuwii dambaba insha Allah biidnillaahi alkariim daba walaalayaal riyadii ayaan bilaabayaa midda koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto adiga oo guulaysanayo waxaad doontid ku guulayso sida tusaale ahaan adigoo dabaal ku guulaysanaya ha ahaato ama imtixaan ku guulaysanaya ha ahaato amaba tartan orod ku guulaysanaya ha ahaato amaba tartan fardo ku guulaysanaya ha ahaato xitaa ha ahaato adiga oo gool dhalinayo xitaa haddii aad ku riyooto ha ahaato marba haddii aad ku riyooto adiga oo guulaysanayo waxaad ku bishaaraysanaysaa in hadaf adiga aad lahayd aad gaari doonto insha Allah biidnillaahi alkariim midda labaadna waxa weeyaan oo ilaahay uu kugu bishaaraynayo in hadafkaada aad gaari doontid muraadkaada aad gaari doontid dantii aad lahayd aad gaari doontid ilaahay uu kugu tusaayo riyada waxa weeyaan kacbada aragtideeda marba haddii aad ku riyooto kacbada adigoo dawaafaya ha ahaato adigoo meel sheeda ka daawanaya ha ahaato adigoo u dhow ha ahaato adigoo maqaam ibraahim ku sujuudaya ha ahaato adigoo xajarul aswad jooga ha ahaato meel alla meeshaad joogtid oo kacbada aad ku riyooto ku bishaarayso in muraadkii aad lahayd uu soo dhawaaday wuxuu raba ha ahaado muraadkaasi guur lay ahaada shaqo lay ahaata safar lay ahaata iyo awlaad lay ahaata caafimaad lay ahaata muraad kasta oo dhan adiga aad sugaysay ilaahay aad weydiisanaysay ayaad riyadaas oo kale ilaahay kugu soo diraya riyada dhexdeeda waxay ku tahay bishaaro ayayna ku tahay riyada saddexaad ayaan u gudagalayaa ku tusayso in ilaahay bishaaro ku soo diray ay tahay waxa weeyaan waa riyada adiga oo duulaya hawada maraya dad badan ayaa na soo weydiiyay riyadaas oo kale sidaas daraaddeed ayaan magaranaysaa idinku soo gudbinayaa baalalay lahata ama baalal adan lahaana adigoo duulaya laakiin shardi ayaa jiro duulitaankaas aad duulaysid waa in aad isxakameynaysid
duulitaan macal xakamo ayaa loo baahan yahay adigoo isxukumaya markaad doontidna aad duulaysid markaad doontidna aad degaysid meeshaad doontidna aad u leexanaysid midig ah meeshaad doontidna aad u leexanaysid oo bidix ah duulitaanka waa duulitaankaasoo kale kaas haddii aad ku riyoto insha allah muraad adiga aad lahayd ayaad heli doontaa biidni illaahi alkariim riyada afraad ee ku tusayso in muraad adiga aad lahayd aad gaari doontid amaba hadafkaada aad gaari doontid wuxuu raba ha ku ahaadee waxa ay tahay haddii aad ku riyoto weji qurux badan wejigaasna aadan garanaynin rag lay ahaada dumar lay ahaataa waxaa dhici karto nin rag riyooday inuu ku riyoodo weji rageed laakiin shardiga waa inaadan garanaynin waana inuu qurux badnaadaa haddiiba intaas aad ku riyootid ku bishaarayso hadaf adiga aad lahayd aad gaari doontid gabadhana saasoo kale waxay arki kartaa weji gabdheed oo qurux badan ayadana saasoo kale ha ku bishaaraysato wiilkana gabar wuu arki karaa gabadhana wiil way arki kartaa wiilka wiil wuu arki karaa gabadhana gabar way arki kartaa yacni isdhaaf waa laysku arki karaa toostoosna waa laysku arki karaa laakiin shardiga waa laba un inuu qurux badnaado aad u qurux badan soo jiidasho uu leeyahay iyo in aadan qofkaasi garanaynin oo aad arkaysid haddii aad arkaysid haddii aad garanaysid macno kale ayuu yeelanayaa riyada ugu dambayso ee shanaad ee ku tusayso in muraad adiga aad lahayd aad gaari doontid waxa weeyaan waa riyada adiga oo wax soo iibsanaya shaygaas aad soo iibsanaysidna adiga aad u danaynaysid ama aad u jeceshahay wuxuu raba ha ahaado qofka soo iibsanaya rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado waa qof un muraad un leh amaba hadaf un leh amaba dan weyn ilaahay ka baryayay oo sugaya waay shaygaasna waa inaad soo iibsanaysid isla markaasna markaad soo iibsanaysid aad ku faraxsan tahay waaye insha allah biidni illaahi alkariim shantaas ayaan maanta idiin soo gudbiyey haddii aad aragto riyada aad ku aragto ku bishaarayso shantaba waxaan jeclahay in la soo weydiiyey sidaas daraaddeed waxaan leeyahay wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen allah naga cafiyo waxaan hagaajiyena alla xaggiisay ka ahaadeen allah naga ajarsiiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh